كوباد ادي سنه كوباد محمد ادم جمعال الكوفي waxa xafiiska heelaliyaha guud ee qaranku ku eeday inay qodobka 204 koox xeerka qaad Soomaaliyeed oo la laaxay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dambi ee xeerka qaad Soomaaliyeed iyo gudasho la'aan waajib iyo mas'uuliyad xafiis dowlad si waafaqsan qodobka 12aad 46aad faqradiisa koobaad iyo qodobka 15aad ee sharci lambar 17 soono baxay 25 bisha 12aad 2019 sharciga maareynta maaliyadda guud sababtoo ah wuxuu si ula kac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne ah loosasho iyo ku takrifal hanti dowladeed iyo hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xareynteeda mas'uul ugu ahaa dowladda dakhligaas oo ah kan kasoo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalkaas idman oo sargaalka idman ka ahaa hantida oo xareynteeda oo mas-uulka ka ahaa oo uluusaday waxay gaaraysaa 5,518,814 asiga oo hantida oo xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 13 bisha 10aad 2021. Eedda lagu soo eediyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah qodobka 241 oo lala aqriyo 71 iyo qodobada 21aad 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 15aad ee sharciga sharciga maaraynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay inuuna gelin eedaas. Eedda labaad ee eedaysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa lagu eedeynayaa qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah wuxuu si ula kac ugu kacay isla markaasna uu dib u dhigay warbixin dambi xatooyo xoolo dadweyne ah wuxuuna la soo wadaagi waayey hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsan musuqa iyo waxastaba marinta ka dhex socday hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taas oo ay waajib ku ahayd in uu kasoo warbixiyo una soo gudbiyo taas oo ka ahaa agaasimo guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 11 bisha 10aad 2021. Eedda loo soo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi eedda labaad ah ee ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay in uusan gelin faldembiyeedkaas. Eedda saddexaad ee eedaysanaya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeelaliyaha guud ku soo eediyey qodobka labaad faqradiisa koowaad 282 ee sharci lambar 1/2021 sharciga ka hortaga iyo la dhaqidda maalgelinta iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39-aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sababtoo ah wuxuu u galay dembi hodmid sharci darro ah asiga oo hantiyay, haystay, bedelay, qariyay, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad uu ku helay sifo sharci darro ah lacagtaas oo ah mid uu luunsaday kana musuqmaasuqay dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman ka ahaa asiga oo falkaas u sameeyay si uu u qariyo faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 11 bisha 10aad 2021. Eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa 2-aad iyo 3aad oo lala aqriyay qodobka 39-aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku soo eedeeyey eedaysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin.
وفي أبليكيشن عصري أو قبطرة يديد المالية سيدة سان سهل إيفيسي بلاس حوالتات بانجيغا إيادهيق إزقاسين تا أكوسور تقلينا يعينا صوماليا قيمة جوك صور الكرتيف وفي وعاكو استعمال كرتا وده الدوكة إدافة الدنيا دي وفي أب كلاسو دك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا.